kulanti wacan oo wanaagsan dhaawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka sb t v qodobada wararka maanta ugu doorkuranaya waxaa ka mid ah maraykanka oo warka soo saaray rabshadihii muqdisho soona jeediyey hanjabaad culus bannaanbax ka dhan ah madaxweyne farmaajo oo xalay gilgilay magaalada muqdisho xildhibaano ka tirsan golaha shacabka soomaaliya booqday hoyga madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud shir ka dhacay magaalada addis ababa oo lagu kala saaciday heshiis ay soomaaliya ugu mid noqonayso dalalka afrika ee awoodda u leh taliyihii saldhigga booliiska shibis oo ku biiray ciidamada mudkororsiga diidan dowladda suudaan oo ku baaqday in heshiiskii 17-kii sebtembar sal u yahay marunwaaga doorashada guddoomiyaha aqalka sare oo dhinacyada ku dagaalamay muqdisho ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida dalka mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidamada diidan mudkororsiga oo hadlay bulshada raydka oo ku baaqday in la joojiyo dagaalada ka socda magaalada muqdisho qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garow waa maalinnimo talaada taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha abril 2012 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ayna ku bilownay bannaanbaxyo loogu soo horjeedo mudokororsiga madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa xalay ka dhacay aagga mirinayada ee degmada cabdilcasiis isagoo ku fiday qaybo ka mid ah degmooyinka kaaraan shibis iyo yaaqshid bannaanbaxa oo bilowday 4-kii kadib ayaa socday muddo saacado ah waxaana dadka dibirbaxayay ay ku dhawaaqayeen eryo ay ku cabirayaan shacuurtooda ku aadan diidmada muddokororsiga farmaajo waxaa dadweynaha dibirbaxa socod ka soo bilaabeen isgoyska mirnaayada iyagoo sii maray isgoyska sanca jardiinka ilaa sinaay farmaajo ha dhaco muddokororsi dooni mayno farmaajo dooni mayno keligitaliya dooni mayno ayaa ka mid ahaa eryadii ay ku dhawaaqayeen dadka bannaanbaxa dhigayay waxaana ay wateen boorar iyo sawiro magaalada muqdisho oo weli ay ka jirto cabsi la xiriirta in dagaal uu mar kale uu ka qarxo iyadoo dad badanna ay ka barakaceen magaalada wasaaradda arrimaha dibadda maraykanka ayaa sheegtay inay aad ugu walaacsan tahay rabshadihii magaalada muqdisho ka dhacay axaddii ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada qaar ka mid ah musharixiinta oo ay wehelinayaan ciidamo diidan muddokororsiga waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay muujiyaan is-xakameyn si ay khilaafyadooda ugu xaliyaan si nabdoon ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda wadahadallo iyo heshiis ayaa ah hababka keliya ee lagu xaliyo ismarinwaaga siyaasadeed waxaana ku boorinaynaa dhinacyada inay dib u bilaabaan wadaxaajoojada mar un si ay u gaaraan heshiis horay looga ambaqaado doorashooyin deg deg ah sida uu horay u sheegay xogeyaha arrimaha dibadda dowladda maraykanka waxay diyaar u tahay inay ka fakirto dhammaan agabyada la heli karo oo ay ku jiraan cunaqabateyno iyo xayiraado dhanka fiisaha ah si looga jawaabo dadaalada lagu waxyeelaynayo nabadda iyo xasiloonida soomaaliya hanjabaadda ay ku celcelisay dowladda maraykanka ayaa u muuqata inay mar kale ku socoto madaxda dowladda federaalka maadaama hanjabaaddii hore ee soo baxday 14-kii abril ay si toos ah ugu socotay madaxda dowladda kana dhalatay muddokororsiga qoraalkaas ayaa lagu yiri waxaan sidoo kale caddaynay in maraykanka uusan taageeri doonin muddokororsi aan haysan taageerada soomaaliya saamileyda siyaasadda soomaaliya iyo hannaan doorasho oo hal dhinac ah iyo kuwa isdhinac socda ficilada noocan ah waxay noqon doonaan kuwa aad wax u kala qaybiya waxyeeleeya hannaanka federaalka iyo isbedelada siyaasadeed ee xudunta u ahaa horumarka dalka iyo saaxiibtinimada beesha caalamka waxayna dareenka ku weecinayaan al-shabaab waxay sidoo kale dib u sii dhigayaan qabashada doorashada shacabka soomaaliyeed loo ballanqaaday ee ay sugayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka soomaaliya oo u badan mucaarad ayaa xalay booqday hoyga uu degan yahay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ku yaalla xaafadda mirnaayada ee degmada cabdilcasiis xildhibaanada booqday xasan sheekh oo ay ka mid ahaayeen cabdiraxmaan odowaa cabdulaahi maxamed nuur iyo qaar kale ayaa ugu tacsiyeeday weerarkii shalay ciidamada dowladda federaalka ku qaadeen hoygiisa waa sida hadalka loo dhigay xildhibaan odowe ayaa qoraal uu kaga hadlayay arrintan soo dhigay bartiisa facebook waxaan salaan ugu tagnay aniga iyo xildhibaano saaxiibadii ah madaxweynihii hore xasan sheekh maxamuud waxaana ugu tacsiyeynay weerarkii gardarada ahaa ee ay shalay ku soo qaadeen nidaamka farmaajo hogaamiyo
waxa uu inoo sheegay in ay tahay wax aad loogu xumaado in madaxweynihii uu xilka ku wareejiyey uu si sharci darro ah ku soo weeraro waa sida hadalku loo dhigay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in sharci darrada iyo gardarrada la iska diido. Hadalkaasi waxaa ka soo yeeray xildhibaan Odoba waa uu bartiisa Facebook qoraalkaas ku soo qoray. Shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia waxaa shalay lagu kalsoonaaday heshiis ay Soomaaliya ugu mid noqonayso dalalka Afrika ee awoodda u leh yareynta khataraha masiibooyinka. Dowladda Soomaaliya waxaa heshiiskaas u saxiixay wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Qoraal kooban oo ay soo saartay wasiir Khadiijo waxaa lagu yiri waxaan xarunta midowga Afrika ee AU ee Addis Ababa aan ku saxiixay heshiis ay Soomaaliya ugu mid noqonayso wadamada Afrika ee awoodda u leh yareynta khataraha masiibooyinka African Risk Capacity. Soomaaliya waa waddankii 35-aad ee qayb ka noqda ururkan, waana dalkii ugu horreeyey ee sanadkan 2021 ku soo biiray ururkan. Taliyihii saldhigga degmada Shibis oo lagu magacaabo Farxaan Axmed Xasan Jaraaye ayaa ku biiray ciidanka ku soo horjeeda dowladda ee fadhigoodu yahay aagga Mirnaayada ee degmada Cabdilcasiis. Sida lagu soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Taliye Jaraaye oo ay ugu heliyaan ilaaladiisa watana laba gaari oo nooca Cabdibilaha loo yaqaan ayaa galay aagga ay ciidamada ka soo horjeeda muddo kororsiga ee ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe ay kaga sugan yihiin Muqdisho. Taliyihii saldhigga degmada Shibis Kabtan Farxaan Jaraaye ayaa shir jaraa'id u qabtay, ayaa sheegay in uusan isdhiibin balse uu gartay in hooyooyin iyo caruur lagu dul dagaalamayo iyadoo dagaalkana uu yahay mid siyaasadaysan. Farxaan ayaa ugu baaqay saraakiisha kale ee ay saaxiibada ahaayeen in ay ka soo biiraan ciidamada ka soo horjeeda muddo kororsiga. Waxaa weli ku soo biiraya ciidamada taageersan midowga musharaxiinta ee diidan muddo kororsiga madaxweynaha waqtiga ku idlaaday ee Farmaajo, ciidamo kale kuwaasoo isugu jira kuwa militari ah iyo weliba booliis. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Suudaan ayaa war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo isku dhacyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, taasoo ay sheegtay in ay ka dhalan karto cawaaqib dib u dhac u keeni karta horumaradii la gaaray. Dowladda Suudaan ayaa ugu baaqday dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka in wadahadal ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya. Sidoo kale xukuumadda Suudaan ayaa ku baaqday in dagaalka la joojiyo laguna laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Wadamo badan oo caalamka gaar ahaan qaaradda Afrika ayaa muujinaya walaac ay ka qabaan in dalka Soomaaliya uu dib ugu laabto dagaallo sokeeye, waxaana ay ku baaqayaan in la wada hadlo isla markaana dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Muqdisho ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida dalka. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya senator Cabdixaashi Cabdullaahi ayaa ugu baaqay dhinacyada in la joojiyo dagaalada iyo wax walba oo keeni kara gacan ka hadal. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhinacyada u soo jeediyey in loo turo dadka Soomaaliyeed isla markaasna khilaaf walbana oo taagan lagu xaliyo wadahadal iyo istanaasul. Baaqan ayaa ku soo aadaya xilli saacadihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen isku dhacyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo askar diidan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Dhanka kale, ciidamada militariga ee ka soo horjeeda muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa fariisimo cusub ka samaystay xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadaha u dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Warsame oo ah gaashaanla sare oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka oo warbaahinta kula hadlayay aagagga dagaalka ee degmada Howlwadaag ayaa sheegay in ciidamada diidan muddo kordhinta ay la wareegeen gacan ku haynta xaafadaha Shanta Geed, Isgoyska, Bakaaraha, Sayidka iyo Hotel Weheliye. Gaashaanle Cabdulqaadir ayaa sheegay inay si cad ugu soo horjeedaan muddo kordhinta uu samaystay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay in keliya ay ku qanci karaan in madaxweyne Farmaajo iscasilo ama uu qabto doorasho loo dhan yahay. Dagaalka wuu socon doonaa inta aan ujeedkeena ah inuu Farmaajo iscasilo ama doorasho qabto aan ka gaarayno, mana istaagi doono ilaa aan ka dhimino, ayuu yiri Gaashaanle Cabdulqaadir. Sirkaalkan ayaa saxaafadu soo tusay dhammaan goobaha ay difaaca kaga jiraan, wuxuuna ku hanjabay inay dhowaan la wareegi doonaan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Habeen hore
ayaa waxaa xaafado ka tirsan degmada howlwadaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamo militari ah oo taageersan mucaaradka, kuwaas oo sheegay inay ka soo horjeedaan muddo kordhinta. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa shalay ilaa ay xalay degnayd, waxaana dib u bilowday isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugan ciidamada mucaaradka. Dhanka kale, bulshada rayidka ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday Muqdisho. Shir saddex maalin ugu socday halkaas ayay ka soo saareen warmuurtiyeed ay ugu hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Faisal Axmed Warsame waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaasha bulshada rayidka ee shalay baaqa soo saaray, isagoona sheegay in dagaalka la iska dhaafo oo wadahadalna la isugu yimaado. Intaas ayaan ku soo afmeerinaa warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intan warkan war landan kulma doono waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.